بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeysa walaalayaal mudanayaal iyo murwooyin soo dhawaada shirkan golaha midnimada dir koofureed yaan idin ku soo dhaweeyneena marka ugu horeysa shirka qaabka iyo habku uu dhisan yahay golaha midnimada direed ragga iga dambeeya yaa idin faahfaahin doona laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar un ka iraahdo wixii un sida ay noola muuqatay inaan ula jaanqa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan hadda aan deganahay ee Norway ku nool sidii anagu aan ula sida aad ku arkaysaan meelaha qaarkood shaxda halkan ku taal waa arin adduunka oo dhan laga sameeyay oo dadka dirko fure oo degan adduunka oo dhan ay sameeyeen anagu aan uma soo haysano inaan nahay dadkii ugu dambeeyay oo hawshaas maaragtay soo qabtay horey waxaa awal u muuqday inaan lahayn ururo samafal iyo qaabab kaleeto laakiin golo un dadku uu ku midaysan yahay oo dhinac walba u shaqeeyahay ma jirin waxaa noo joogay suldaanka iyo maxaa la yiraahdaa golahaasaa noo joogay hadda waxaan sameynay golo intii hore ka ballaaran iyo guddiyo intii hore ka ballaaran oo la shaqeeya dhammaan dadka waddankan jooga bulshada degan hadday noqon lahayd rag iyo dumar waxay doontaa noqoto odayaal dhan siyaasadeed dhan dhaqan dhan walba dadkii kala shaqeyn lahaa arrimaha Soomaalida kala shaqeyn lahaa yaan waxaan ugu talagalnay in aan maanta halkan idinkugu soo bandhigno oo aad ku ogaataan inaan leenahay gole midnimada direed oo dhan uu ka kooban yahay arintaas aad waxaan uga mahadcelinayaa suldaanka beelaha Soomaaliyeed Suldaan Bashiir xaqiiqatan door weyn uu ka soo qaatay anaga kaliyana ma aha in dadkii nagu horeeyayna dadaal buu la galo waxbuu la dhisay annagana waxbuu nala dhisay walow asagu markii hore annaga naga soo baxay oo annaga uu naga yimid haddana Soomaali oo dhan uu u gudbay oo madax uu Soomaali oo dhan u yahay dhaqankeeda annaga arintaas waa uga mahadcelinaynaa dhismihii uu nala dhisay wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inaad golahaas midnimada direed in uu la shaqeyn doono dhammaan beelaha Soomaaliyeed halkaan dadka hadda jooga waa filayaa inaanan Soomaali oo dhan kusoo wada dhammaystirin laakiin qaybo ka mid ah beelaha direed iyo waxaa aan ku soo marti qaadnay dad kooban oo ka mid ah maxaa la yiraahdaa Soomaalida kale insha Allah waqti un kaleeto oo Soomaali isu timaadana waan cadeyn doonaa laakiin waxaan rajaynayaa inaad la shaqeyn doontaan golahaas dir waan idinku codsanaynaa annaguna waxaan rajaynaynaa inaan noqono dad si dhab ah oo hoose oo daacada uga shaqeeya Soomaalida inteeda kale ee waddankan ku nool wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axmed saadiq aad iyo aad buu mahadsan yahay iminkana waxaa kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guddida fulinta injineer cabdifataax buux oo waxoogaa isna kelmadii ku aboonaa ka odhan doona meesha hadii la yidhaahdo بسم الله الرحمن الرحيم marka hore horta dhamaantiin waxaan idin leedahay soo dhawaada waad ku maatantihiin sidii aad ino sharafteen oo aad maartay inaga la qayb qaadateen munaasabadan lagu maxay raadada dhisayo midnimadan midnimada dir konfur ama magaca Southern Somalian Dir Union SSDU haddaan wax yar idiin sharaxo qaab dhismeedka midnimada wuxuu noqon doonaa maarataa ama uu ka dhisan yahayba sidoo hadda axmed saadiq sheegay waa anaga dadkii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa wadamadan Scandinavian ka marka hore marka lagu bilaabo Norway, Sweden, Denmark iyo Finland iyo maxay raadaa Middle East iyo Asia iyo North America iyo Canada marka qaab dhismeedka gudiyada marka ka dhisan wadamadan aan hadda soo sheegay waa guddi fulin iyo guddi dhexe
labada gudi oo meel walba marka wadamadan kala duwan aan soo sheegay ka dhisan halka loo socdana ama muhiimada ama hadafka la dhihi kara halbowlaha uu ah waa un hal hadaf kaliya kaasoo ah sidii maarata aan u buuxin lahayn doorkeenna ku aadan sidii loo badbaadin lahaa dadkeenni iyo dalkii Soomaaliyeed waxa maarata xaqiiqda jirta ayaa ah Soomaaliya markii rajadeeda ay soo dhawaatay markii laga soo bilaabay muddadan aanu soo galnay maarata dibkan faraha badan waxay ahayd markii dala helo dad midooba waxay doonaan baa ku midoobaan marka ayaa xogaa iftiin yar ee dadkii ay isdhahan maarta mustaqbal wadankii uu ku nabadoobo ayaa maarta inoo dhashay marka midnimada waa muhiim waa sida kaliya maarta dalkeena iyo dadkeena aan ku badbaadin karno midnimadan oo laga soo bilaabayo maarta halka ugu hooseeso waa in maarta qofka gurigiisa iyo asxaabtiisa iyo deegaankiisa meel walba uu ka soo bilaabaa dadkii ay organized ka soo dhigan kadibna marka Soomaali weyn midnimada maarta in iska kaashado sidii dalkii dibkii looga saari lahaa marka hal hadaf ayaanu leenahay hadafkaasoo ah sidii aan u buuxin lahayn doorkeena ku aadan in dalkii nabadeyntiisii maxaan iraadaa dib u dhiskiisii siyaasadiisii sidii loo hagaajin lahaa horumarintiisii in marka dee Soomaali weyn anagoo mideysan aan anaguna maarta qayb ka noqono sidii dadkeena iyo dalkeena aan u badbaadin lahayn marka golaha ugu muhiimsan oo midnimadan wuxuu noqon doonaa golaha sare kaasoo ka dhisan wadanka gudihiisa Soomaaliya ay gudiyadan kala duwan caalamka intiisa kale hadda aan soo sheegay ka jira ay dirsan doonaa maarta dad iyaga matala laakiin golaha sare wuxuu noqon doonaa maarta mid ka dhisan wadanka gudihiisa oo qayb li waxna ka qaata badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed hadalka ku dheeraan maayo waxaan rabay inaan idin ifiyo hadafka golahan iyo gudiyadiisa kala duwan markana waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin soo dhawaada yaa imkan waxa ku soo dhaweynaya gudoomiyaha gudida golaha dhexe Cali Jim ku soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh marka ugu horeysa odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dheergaradka iyo saxaafadda halkan ka soo qayb gashay kulankan aad baan u soo dhaweynayaa marka xiga waxaanu ka talaabo qaadeena marka ugu horeysa in aynu isku aqoonsano in aynu u midowno wixii danteenu ku jirto iyo wixii danta Islaamka iyo danta Soomaaliyeed ku jirto si guud marka aanu halkaas ka talaabo qaadno waxay noogu muuqataa annagu hadaanu nahay beesha direed in loo baahan yahay in aynu midnimo annaga dhexdeena aanu la nimaano si dadka kalena aanu hadaanu wax u korni karno u kordhino haddii ayagu wax nagu kordhin karaan nagu kordhiyaan arrinta ku saleysan arrimaha qabaailka Soomaalidu qabaail way u wada dhalatay sidaas oo ay tahay ba ayaana loo baahan yahay in la isugu aqoonsado oo aan la isku waxyeelayn sidaas darteed bay waxay noogu muuqatay in aanu sameysano xiriir midnimo oo marka ugu horeysa dir ka dhex bilaama markaasna aanu kula xiriirno walaalaheena oo Soomaaliyeed iyo walaalaheena Islaamka caalamka oo dhan hadii dawlad wada karaan iyo dunidaba ma joogto ummadu hadii aanay lahayn hoggaan iyo majlis dhexe oo ay isugu yimaadaan waxay keenaysaa in hawluhu ay isku curiyaamaan in dadkii wax qaban lahaa ay fursad heli waayaan ay wax ku qabtaan in dadkii wax tari lahaa ay heli waayaan fursad ay dadkii kale wax ku taraan markaasi aan la isugu mushkiladoobin ama la isugu waxyeeloobin ama hawlihii aanay u baaqsan waxay nala noqotay inaannu sameyno gole ay dir konfureed ku midaysan tahay waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya inay iska dhamaatay amaba ay meesha ka baxayso cid si gaar ah iyaga oo adeegsanaya in ay dir konfureed danaheeda wadaan ay cid gaar ah ama
dowlad gaar ah ama dad gaar ah ay ula xariiri karaan waxaanu jecelyo dowladaha iyo shakhsi kastaba in ay golahoodaas hawshoodu ku urursan tahay anaguna waxaanu jecelnahay inaannu walaalahayaga kale iyo anaga dhexdeenaba aanu ugu shaqeyno qaab macquul ah oo isfaham ah oo hawlaha sii horumarin kara marka aan u soo noqdo hawlaha meesha ay taalay ka bilaabataa marka aan u soo noqdo hawsha Norway no taala Norway laftigeeda hawlo badan oo dhib badan oo kala daadsanaanto ay koow ka tahay ba ka jira waxaanu ku tala jirnaa golaha SSDU Somali Southern Southern Somali Union waxaanu ku tala galsanahay koow in aanu tusaale u noqono in aanu isu garabsano kala yaaca dalka Norway ka jira in aanu talaabadeena ka bilowno taasina waxay weeyeen waxyaabaha in badan aynu isu sheegnay oo iska muuqata oo ay ka mid tahay ilmaha la qaadanayo oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta oo ay ka mid tahay in caruurtii ma aragtay in xashiishada iyo dirbijiifka iyo koolada ku jiray waxa ay ka bilaabataa iyada laftigeedu in marka hore anagu waalidka aynu isu tagno waxay ka bilaabaneysaa in oo sida haddii la isugu dhow yahay oo beelbeel ah jifajifa ah in caruurahoodii iyo qoysaskoodii la isku xiriiriyo oo laga warqabo markaasna si wada jir ah xafiisyadii lala xiriiri lahaa iyo Soomaalida kale lala xiriiri lahaa in lala xiriiro marka midnimada iyo shaqada aanu ku tala galsanahay waxaanu jecelnahay inay guriga ka soo bilaabato markaasna ay gaarto ilaa iyo Soomaalida Norway ku dhaqan oo dhan odayaasha halkan maanta nala fadhiya walaalaheena shirkan soo sharfay waxaanu ka codsanaynaa in ay golahaas la shaqeeyaan anaguna waxaanu diyaar u nahay inaan idin la shaqeyno waxaanu idin kula shaqeynaynaana waxa weeye golaha midnimada dir konfureed oo cod kaliya wata ayaanu idin kula shaqeyn doonaa hadii Ilaahay idmo saaxiibtinimo iyo abti iyo awowe iyo adeer iyo hadda way soo jirtay oo lama tiri karayo laakiin haddana qaab institution ahaan oo aynu qoraalka isku weydaarsan karno oo aynu waxtarka isku weydaarsan karno oo aynu heelka isku weydaarsan karno wuxuu noo noqonayaa golaha midnimada dir konfureed sidaas ayaanu idin ku qaabilaynaa idin kulana shaqeynaynaa idinkana waxaan idin ku codsanaynaa in aad dad naga waaweyn oo walaalaheena odayaasheena aba tihiin in aad intaas nagu taageertaan intii aad awoodi kartaan waxaan kala oo kula dardaarmayaa kulankan sharafta leh dadka runtii ka soo qayb galay oo soo maamusay in aanay hawshu ku ekaanin doonin wixii hadda ka dambeeya Ilaahay haduu idmo kulamadan oo noocan oo kaliya golahan uu ku tala galsan yahay inuu sameysto xafiis joogta ah oo laga warheli karo oo lagala shaqeyn karo oo qaab maamul lagu wada shaqeyn doono hadii Ilaahay idmo xubnaha iyo beesha dir konfureed oo dhan waxaan ka codsanayaa inay shir kaliya aanay sugin golaha ay si toos ah ula shaqeeyaan goluhu wuxuu u shaqeyn doonaa qaab gudiye ah hadii aanu niraahno qof qof ha loo shaqeeyo sideedii hore unbay nooga noqonaysaa si waxaas looga yimaado goluhu wuxuu u shaqeyn doonaa qaab gudi 6 qof 5 qof 4 qof gudiyada ayay u wada shaqeynayaan si aanu wixii aanay u noqon wax hadee hebelo uu iska wato ama hebelo uu iska gatakar falo taladu dadka ka iimaaneysa golahaas ku shaqada leh ayaa loo tagaya golahaas ayaa ma aragtay in talad wuxuu ka bixinayaa itijaaha iyo meesha lala xiriirayo iyo waxa la qabanayo golaha midnimada dir konfureed waxaan rabaa inaan idin sheego shaqadiisa ugu weyn waxa weeye laba waji ayuu leeyahay wajiyo siyaasadeed buu leeyahay wajiyo dhaqameed buu leeyahay wajiyo mashaariic iyo horumarin iyo maxaan ku yiraahdaa taakulaynta charity ama waxyaabahan la yiraahdo ayuu leeyahay wuxuuna jecel yahay inuu dadkiisa uga faa'iideeyo problemyada gaarka ah oo gudaha ka dhacayna uu ku xaliyo waxa ugu muhiimsan oo aanu isku xilsaareynaa waxay noqonaysaa in la helo midnimo dir konfureed arintaasi way naga go'an tahay diyaarna waanu u nahay taasina waxaanu rabnaa inay buddhig u noqoto midnimada dir Soomaaliyeed magarat iyadoo isku duuban taasina markay dhacdo haddii
قبيل كدير قبيل هذا الصومالي كم يدوي ولا على إيو وحدل إيو معركتي سو البعيا اللي سقو اللي سقو الهجرة تدتك الصوماليين كم تيجي كرين عنه أيقنا وانو أباهنا هي سانو درين سانها أيقنا وانو أباهي سيدات درتيد هدي من نمو سؤون ويراها بيسن هدي الله له وحن فيلا يا إني حتى تصالة ونقون كرتو إن ولا عليها إنك كلنا سيدا صو كلا إنتي أمي دوبان ملو جسوا حجاجو أو لجلا حاجودو أو وحلا جلا قبصد إن لهيل الدون مستقبل كإلهي هدي ود حبا وجود دراتو أرنت النروي النجاح يسته أرنت النروي النجاح يسته أو حل كده وياها إني أمي دورو وحي لحن بنت هاي وحوية النجا أو بل بل سو إيجين marka beeshii direed waa bilowday oo waa midowday beelaha kalena waxaan ka rajaynaynaa inay soo midoobaan oo hal cod oo loogu yimaado iyo xafiis loogu yimaado inuu yeesho xafiisyadaas oo isu taga ama midowgaas oo isu tagana wuxuu keenay karaa inuu jeheeyo midnimada Soomaalida Norway ku dhaqan arintaas xal weyn bay noqotay waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaannu talaabadeeda koowaad qaadno idinkana waxaan idinku codsanaynaa in aad sidaas oo kale isugu soo dubaridaan markaasna isku si dana heena Norway aynu u wada qabsan hadii Ilaahay uu in salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hani dhinacoodayaasha marka waxaan hadda ku soo dhaweynaya Ahmed Awad waxaan yahay imkana waxaan u dhibaya shahr bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin bihi nasta'iinu wa nastaghfiru wa natuubu ilayh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين أما بعد وحن سود وين يا حفلة دان مامل كذي عدي صوم ما مشيدي سوء جاسين تبا آدي آدم وهم هذا نقيا وحن سلام يا هلكن كسلام يا أضياشة دلني رضا صحافة دا قدي وادين سلام يا وحنك سلام يا سلام تيب سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جاي ممكن أحمد يبيا شهر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين به نستعين ونستغفر ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين أما بعد وحن سود دوينا يا حفلة دان مامل كذي عدي صوم ما مشيدي سوء جاسين تبا آدي آدم وهم هذا نقيا وحن سلام يا هلكن كسلام يا أضياشة دلني رضا صحافة دا قدي وادين سلام يا وحنك سلام يا سلام تيب سلام عليكم ورحمة الله وبركاته كمان أي نقبل أو ناي دير كونفرت أي قبل أبين أي نقبل أو نو قديهنا هلا قبل أبو دير كونفرت أو يدوم كنا ولا على يال هأمي دو بينا وأنا أنا هنوك عشان هنا دولمي dulmi aad cid ku dulmiyeysaan hadaad isleedihiin ummi dooba oo cid ku dulmiya wallahi idin hagaagi mayso wallaan marwaan idin dhaartay ummi dooba idin kula wax qabsada walaaladiina kale idin la degan u nasteexay sida ummi dooba idin kala saasay idin kula talinaya wabillahi tawfiq ayba mahad iska lehe odayaashii iyo gudidii soo qaban qaabiyay shirkakan dan ka magacaabo sultan bashir geele iyo abdul qadir abadaba waxaan ogaahay inay efforts badan geliyeen shirkan iyo gudida oo ka mid yahay doodagan Cali Adeer hadlay iyo gudidan dhalinyarada ee Firfircoon oo aanu in badan anagu wada shaqayn lahayn waxaan kale u mahadnaqayaa dadkiina ka soo qayb galay shirkakan ee cid walba leh Cali wuxuu yiri waxaan doonaynaa inaan isu keenno deesub keentaba intay halkan fadhida waxaan ka kala nimid beelaha Soomaalida ayay tahay marka waa suukeenteenba dhismuhu wuxuu ka bilaabmaa qoyska reerka odayga iyo islaanta iyo caruurteedu dhismaha wanaagsan uu ka bilaabmaa qaran hadii uu kaasi dhismo dabeedna uu kaasi dhisan yahay horay u sii socota hadii aad ka bilowdeen maanta noor anigu waxaan ka jecelahay ma jirto Soomaal waan iga niyad afkalan af cidna afkooda ku hadli maayo siyaasad ka hadli maayo tijaarad ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa danta Soomaalida dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway waxay ka yimaadeen shanta meelooda Soomaalidu ay degtaba Somaliland Djibouti kelinka shanaado iyo duna Ethiopia oo weyn la fadhiyaanba Kenya iyo dadalka Soomaaliya Italian ugu meesan jiray shanta way ka yimaadeen wadad Soomaaliyeed magac way wada wadaagaan waxbaana ka wada dhaxeeya
waxayna marna ku kala tageen hadii xukuumad dawladda la sameysto hadii wax la sameysto ba ka wada dhixiyo taana wad wada ogtiin kulligiin idiin sheegi maayo markii waad la socotaan markii si kastaba ataanina u keenay ciidamada shisheeye caasimadii soomaaliya ee muqdisho la keenay ee dagaaladu ka dhaceen meel aan la gaarin cararkii meel soomaaliya degan tahay kiliga shanaad waa la tegey gaarisa iyo etoobiya iyo kenya waa la tegey soomaaliland waa meeshii ugu badnayd puntland waa la tegey meel walba waa la tegey marka wax weyaan inaynu dalka wada leenahay siyaasadda lagu kala baxsanaadee war ogaada in aynu dalka wada leenahay oo dhibaatada muqdisho ka dhacdaa ay saameynayso inanka hargeysa jooga ta hargeysa ka dhacdaana targeysa ka dhacdaana ay saameynayso Kismaayo jooga Kismaayo bergii dhaweeyd ugu dambeeyay Kismaayo ugu dambeeyay wixii ka dhacay weyn wada saameysay kulligan weyn saameysay walaalayaal waxaa dan inoo ah inaynu halka kan mid noqono waxaynu wax ku noqon karaynaa waynu wax ku noqon karaan inaan mid noqono waxaad noo horseedeen hadii aad tihiin dir konfureed oo walaaladii aan dadka ka xigno dadka waanu idin ka xignaa way dir waqooyi baan ha waxaad horseedeen oo aan ku faani karnaa inaad intayadan soo wada fariisisaan meelo durba aad bilowdeen laakiin ay maanta ku ekaanin aan walaalayaal ku adkaynayaa midnimada soomaalidu halkan aynu joogno inagay waxina taraysaa maanta walaalkayga maanta burco jooga walaalkayga burco jooga reer burcaan ayaan anigu walaalkayga burco jooga maanta idinkayga xiga dhaqtar igu imaan maayo iaasi maayo ilmahaygu halkan ku dayacan maxaan idhaahdaayay oran maayo warkada haddii halkan cadow igu hayo waxba ii tari maayo idinkaa iiga sokeeya ilaa aynu sidaa fahanana aynu taa ogaanana wallaahi inayna halkan dad ku noqonaynin aynu isku duubnaano aynu mid noqono waan idiin hambalyaynayaa anigu waxaan ahay odayaashii ugu horreeyay halkan yimi waxaana iga go-an oo iga go-an oo aan weli iska kay bedelin in aan ka hormariyo wax walba isku duubnida soomaalida norway inaan walba ka hormariyo marka diinta aan haystood laga tago walaalayaal waan idiin hambalyaynayaa imika waxaan u dhiibayaa shahar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين به نستعين ونستغفر ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين أما بعد waxaan soo dhaweynayaa xafladdan maamulkeeda iyo cidii soo maamushay cidii soo agaasintaba aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa odayaasha dhalinyarada saxaafadda gidi waa idin salaamayaa waxaan idinku salaamaya salaanta eebe asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hortaara in la midoobaahu waa shay waajiba dalka aan ku nool aan ka nimid soomaaliya waxa keliya shayga keliya oo ku socon karo oo wax ku noqon karo oo meel ku higsan karo waa midnimo ay midoobaan beelaha ay u dhasheen shalay beelaha loo diriray shalay beelaha lagu kala tegey shalay dhibaata ka dhexdhacday dhibaatadaas waxaa iloobi kara oo tirtiri kara ninka uulul albaab ah ninka caqliga ilaahay siiyey ayaa tirtiri kara oo dhihi kara waxaas waxay ku dhacday sidaas waa iloobay waxaasu sidaasay ku dhacday waan iloobay wax walba waxaa igala qiimo badan dalkii ayaa igala qiimo badan dalka ayaa igala qiimo badan waxaad ogtihiin soomaali maanta dalkeedii iyo wixeeda waxaa kaga qiimo badan aad u qalimada qabiilkaa kaga qiimo badan dalkoo dhan wuxuu siisanayaa qabiilkiisa reerkiisu siisanayaa wax alla wuxuu qiimo ugu fadhiya male adduunkan shayga ugu weyn oo bani aadanka u eegsadaa waa maxayta waa dalka bal u fiira dalka annaga aan leenahay iyo meesha aan joogna maanta bal u fiira dalkeenna siduu yahay iyo siduu ahaan jiray bal dalkeenna u fiiri waxyaabaha uu leeyahay khayraadka uu leeyahay inta shacabkooda siduu yahay aqoontooda siday taa meesha ay mareen bal fiiri iyo sidan maanta nahay dir koonfureed waa ku soo dhaweynayaa inay midoobaan ay mid noqdaan hase yeeshee annaga haddii aan nahay beesha la yiraahda hawiye waxaan lahaan jirnay oo lagu kala tegay oo dhibaatooyinka ay ka dhaceen waxa weeye waxaan lahaan jirnay imaamyo waxaan lahaan jirnay ugaasyo waxaan lahaan jirnay wabaro waxaan lahaan jirnay malaaqyo waxaan lahaan jirnay waxaasoo dhan waa lahaan jirnay waxaa dhacday dadkaas waxay ahayn dad laga dambeeyay ahayn ee beeluhu ay ka dambeeyaan
oo aan laga hadli jirin waxa la yiraahdaa birmageyd ay ahaan jireen dagaaladu markay dhacaan ayadoo xabad iyo midil isku soo saaray haddii imaamka soo dhex istaago ama uu soo dhex istaago ugaasku xabadaas iyo waxa soo dhan way istaagi jireen nimay hadda waxa isku darsamay hadda dhibaato waxay ka dhacday oo hadda dhibaato ay noqotay ninka imaamka inuu siyaasi noqdo ninka maxayta ugaaska inuu siyaasi noqdo ninka wabarka inuu siyaasi noqdo mana isku imaan karto inaan siyaasi iyo isku darsado iyo muxaytad inaan isku darsado muxaytad inaan beeshi madaxdii inaan noqdo laba xaalad oo aad u kala fogey marka aniga waxaan leenahay walaalahayn dir conference sida ay isku soo dhiseen iyo sida ay muxaytad ay isku soo abaabuleen anaga boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa walaalahayn weliba waan u ducaynaynaa waanan la shaqaynaynaa hana ogaadaan sidaas adinka aad isku soo abaabusheen annagana inaan isku soo abaabuli doono walaalahay aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa walaalahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin shirkan aad maxay aad soo qabanqaabiseen aad iyo aad waxaan idiin shilay inaan idinla shaqayn doono ogaada annaga waxaan suubin doonaa guddi oo guddigiina la mid ah sidaan adinka haddana isku keen wacdeen ayaan idiin wicin doonaa waxaana idiin sheegi doonaa keenna imaamka ah keenna muxuuna suldaanka ah keenni muxuuna waxa dhan ba idiin sheegi doonaa sidaas aad jeesheen aan yeeli doonaa saasaan idin kula shaqaynaa billahi tawfiiq dhibaya imkana aad eerasan yare aad iyo aad baa horta ugu faraxsanahay shirkan qiimaha badan waa inahay markii koowaad ay noo dhigayaan walaalaheen dirta koonfureed arrintaasaan ba ka soo jeeda waa ka tirsana sababtoo ah hakaftanba hayga ahaatee ama runba hayga ahaatee gaboose waa taqaanay waxaa xustaa aroortadaba jira iyo sideed jir baa qabxare geela gaboose maantu cabay gaalkacyo maxmed cod wuxuga mase cali jis wuxuga aruu garan baa waana iga dhab soo ino aru hadlaya maalintaa geela gaboose gaalka ka cabayo geelaha kale waxaa la soo qaaya weelweel yar qof walba madiibad weyn iyo haan weyn ba soo qaaya jir maantana hadda waxa sharaf weyn ah axmed cawood baa faaniyey waxa weeye faan maah waa dhab wey hawshaan hadda halka aan u fadhino cabdulqaa xaaji cabdulaahi baariyow baa hadda ka hor dhigay afar sano ka hor iyo saddex sano maaqa inay tahay eferti iyo lacag iyo maal ku bixiyey waana mira dhalkeedii waxaan ii sheegay hadda labadiina odhalinyaro firfirco halka guddigii raggii aan ku darnay baa dalladda soomaaliyeed inay waxu qabtaa wallaahi maana qolo ay yidhi billaah iyo tallaa weyni dhaarta oo isa qabaa waa jabaal iyo ninki ra cabdixakiim ee halkaa kadi cabdifataax saasaa ku tusaysa horta inaan soomaali dhab anagu nahay ugu istaagnay laakiin hadde waa sida la sheegay maanta middaasaynu ka mira dhalaynaa cali guddoomiyaha cali jiis dalladda ayrofan waxaan oran lahaa shahar meeshu ka lahaa suldaanku siyaasad ma noqon karo taan waa ka soo horjeeda sababto ah waa labe suldaanki waxay dhibaanada inoo dooranaya saas suldaanki si u noqonay waaba doortay waa la dhigay ka dhac iisug ha maxaa jira waxaa loo yiray barqal xalaal barqaal cashaa baarlamaanka maanta inoo jira laba boqol iyo dobaatan iyo shanta yaa soo waxeeyey isimadaas waxeeyeybeldaogaasa suldaanki waa laga dhigay oo dad baa ka dhigay kamara qaadi kara inagu ee waxaa tidhahdaa suldaanku waa inuu neutraal noqdaayo dhexdhexaad ka noqdaa ummadda soomaaliya siyaasadeeda meesha fiican uu raaca anugu taasaa qaba laakiin haddeena suldaamintu siyaasadda ka baxee jaantaanagunba isku walaaqayna waa baawuraan baasiin lama socon karaa saasay noqonaysaa arrintu aniga aragtadeeda laakiin taada waa jidha waa ogahay in anigu waxaan oran lahaa anoo ka wakiila beesha daarood ba iraahdo magacooda ku adeega galabt xilkii idinka aynii dhibna anagu waxaa noogu talisaa maadiyaaruna waxbana soo dhisamayda anaa ka wakiila waxaad noogu talisaan baan raacaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waxaan u dhibay axmed cali wacays oo aan malaynaya ninka ugu weyn yahay meesha bismi illahi raxmaan iraxiim qabanqaabayaasha shirka salaadiinta gabdhaha hooyooyinka dhallinyarada siyaasiyiinta culimaadiinka inta kasoo qayb gashay shirka kan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib walaalayaal barnaamij baad furteen anoo og barnaamijkan barnaamij dhaqan inuu yahay oo bel magaca dirkood dirta koonfure mideen midnimadeeda in looga hadlayo barnaamijkaasi sida odayaasha hore sheegeen anagu waa soo dhaweynaynaa waanan idinkala qayb qaadanaynaa waanan idinku mahad celinaynaa waanan laydinkaga baahnaa hadda ka hor
waxaan ognahay waxay naga dhaxay Soomaaliya oo dhan mid hoose iyo mid yaani gaar intaba iyo mid guud waxay naga burburay qaranka Soomaaliyeed aan wada lahayn weeye aasaas weeye marka waxaad bilowdeen meel baa laga fiirinayaa marka qol inay bilowdo marka adinku inaad bilowdaan dugi baa tiin marka insha Allah inta baalki wadaa loo arshinta iyo ceelka wada cabta si gaar ah walaal u yeeshay sida Axmed Bow sheegay yiri inta aan halka joogtaan midowno marka anagu si gaar ah ayaan walaal u nahay waxa leenahay marka walaalayaal arintaas aad gaabta ku dhaqaqdeen sida adeer shahar uu sheegay anaguna waa sameynaynaa insha Allah sida sanyar yirina arintii adinkaan idin diibnay idin kaga harimayno waan idin diibayna waan la shaqeynayna insha Allah hadii ilaahay yiraahdo marka waxaan leenahay haddii aad calijin aad yani hawsha gudiga fulinta ooday ka yahay waxaan qabaa inuu wax badan inuu nin gaarsiin karo inuu yahay hawsha tan waxaan aad idin kaga mahadcelinayaa dadka firfircoon aad u doorateen hawshan inay ka mira dhaliyaan kuwaas kuwan la mid ahaan soo xili doona insha Allah Soomaalida kale iyo beelaha kalena ee dalka inuu la noolna sida dibka halka inuu jooga Axmed Cawad uu muddo dheer ka hadlay aan uga gudubnana waxaan leenahay soo xula dadka noocaas wax tarka ah si aan u helo dalkaan aan la joogno aan wax ula xisaabtano dadkayagana aan u xisaabina si dad wax qabsan kara ay noqdaan aad baa dadka Soomaaliyeed loo dhaliyaa runtii marka laga hadlayo dalkaan aan joogno habdhaqankooda iyo habnololeedkooda waxaan loo ataagayo ilmaha looga guranayo oo naloo daraabayaan waxay tahay kala daad salaanta weeye kulligan marka arinta arin noo muuqato weeye marka waxaan leenahay wixii aan isku haynay oo inaga dhaxeeyo inaga burburay inaan kaliya iskaga yaynaan ku inda goyn waxa inaga dhaxeeya ayaa ka badan waxa inaga dhumay waxaan isku dhimnay waxa ka badan waxa inaga dhaxeeyo noo hari aan iskaga soo dhawaanay inta horeeto midnimada ay bilowday beesha dirko furana aan ka dhigano gundigan ka dhigano si aan u gaarno hadafka aan leenahay waayo waxayna tuseen oo noo bilaabeen wada wanaagsan bay noo bilaabeen qofkuna waxa khayrka hadduu bilaabo ajarkeeda asaaskale hadduu dhib bilaabana ajarkeeda asaaskale anigu marka waxaan leeyahay walaalayaal hadalka badin maaye aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii qabanqaabiyey iyo dadkii fakarkan iska lahaa oo qarashka iyo waqtiga ku bixiyey mahadsantihiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si wadayna barnaamijkeena insha Allah waxaan imika u dhiibayaa jaamac oo isna kelmada ka oran doonaysa بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa dhamaan dadka halkan isugu yimid oo laba yala digle yar yar iyo waaweyn uqaysha gabdhaha dumarka qolada saxaafadda iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed oo codkayaga maqli doonta meel kasta ay joogaan horta tawfiiqda Allah ina waafajiyo waxaan u maleynayaa galabta in abshirtii la helay waxaan maqli jiray dir waa cusla fil maanta meeshii bay taagantihiin salkii baad soo taagteen salkii meeshii arribay baad gaarteen sida aad noogu yaarteen anagoo idinku hambalyeynaya annaguna aan qabsan doonno insha allahu shaqo oo aad noo bilowdeen sideedabana waagii miyiga la joogay haddii la raro awrta waa la isku xariiriyaa marka ratiga u horeeya baa loo qabtaa hoggaanka hoggaankii baad hesheen adinkaana qabtay odayaashii soo hadlay baa hadalkii dhambeeyey aniga hadal ima harin waan sii wadaynaa barnaamijkeena insha Allah waxaan imika u dhiibayaa jaamac oo isna kelmada ka oran doonaysa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid oo laba yala digle yar yar iyo waaweyn uqaysha gabdhaha dumarka qolada saxaafadda iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed oo codkayaga maqli doonta meel kasta ay joogaan horta tawfiiqda Allah ina waafajiyo waxaan u maleynayaa galabta in abshirtii la helay waxaan maqli jiray dir waa cusla fil maanta meeshii bay taagantihiin salkii baad soo taagteen salkii meeshii arribay baad gaarteen sida aad noogu yaarteen anagoo idinku hambalyeynaya annaguna aan qabsan doonno insha Allahu shaqo oo aad noo bilowdeen sideedabana waagii miyiga la joogay haddii la raro awrta waa la isku xariiriyaa marka ratiga u horeeya baa loo qabtaa hoggaanka hoggaankii baad hesheen adinkaana qabtay odayaashii soo hadlay baa hadalkii dhambeeyey aniga hadal ima harin waxaan ku darayaa oo keligeeda أحمد عود يو أحمد عقا وينا واسجد شيد هايين
qolana dagaan bay isu jiitiidayeen qolana dhal iyo isu jiitiidayeen markii axmed cabdi uu aad dadka u sii kala bartan way fiicnaan lahayd dir waa reewugay way dhaliyo way dhaliyo marka marka insha Allah al-Karim hadii ilaahay idbo hawshaas waa la taataabtay marka hadii meel la taataabto meel la iska taataaban doona waxa ka fiican waxaan u wada dhalanay diinta islaamka ka wada dhalanay dalkan ka wada dhalanay luqadan ka wada dhalanay diirkan ka wada dhalanay intaas cid ihi ma jirto aan anaga ahayn oo adduunka saaran bari iyo buuriya ka dhibado markaa ninkan caawa aan aqoon haddaan ishaybsanno wuu isoo galayaa anaga waan galayaa marka dadkii Soomaaliyeed iyo dalkeenii sida dadkeena meeshan jooga waxaan ku gaari karaa inaan dowlad helo waxaan ku gaari karaa inaan dal noqono waxaan ku gaari karaa inaan wax qabsanno innaga oo isu tanaasula oon oranin shalay waxay wax yeelay dir ama marreexaan baa wax yeelay ama hawiya wax yeelay ama isaaq baa wax yeelay haddii tanaasul yimaado diinta islaamkuna waa ku faraysa haddii tanaasul yimaado wanaag baa imaanaya waxaan idinkula ballamayaa meelo badan baan taataaban lahaa laakiin warkii odayaasha iga rugay waxaan taabanayaa keligeeda walaalayaalow dad islaam oo wada dhashay malnaha aan isu tanaasullo oo aan is-ictiraafno oo Norway waxbaan ka noqonaynaa dalkeenina waxbaan tari karayna magaaladan aan joogo waxaa ka jirta dhowr boqol oo urur siyaasigii baa ag fadhiya isaga yaqaan uma aqaan cid walba urur bay leedahay hal urur haddaan leenahay fartaan ugu yari lahayn magaaladan iyo madaxdeeda haddii hal jahliyad aan leenahay waxbaan noqonayna maanta xarig baad furteen sanyarana hadalkiisa wuxuu yidhi waa idinla shaqaynayna xilkiina waa idinku soo wareejinay waan waafaqsana السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيضا السلام يا دمانتين سجارة وحنو السلام يا جدي أرنتان سواق من قبيي سكسو تحلوشي هول هذا قوي ونوجا هاي أرمنو عنو كلا مدة كسو لحشري وحي أبا هانت هاي دلقات بدن صبر لقالين لجليه وقتين لجليه ما سهلنا وحن سيدن كل در دار ميا إن أيضا ماشي كجهرين ومانت كلي أي سنقون خلاف بدن والله كل ما يسان دد سيدنا ويمانيان معناها إن الله صبره وما ركت وحي ونكسن لجرع عمره بهوش الوضع دد قفك وجهر يهرت أور كان استعمال دوناني ونغندونا سببته آهرين والله شيء جاي وحلي سومادو هدي مذا يسنت هاي يعني وحب بدن بانه هجاج لها مشروع حد عن قبض دون دوان وكسب سن هداه دقن ك سومالي ده iyo luqada af Soomaaliga ayaan maareeyay ku hadlayna hadda mashruuc ku saabsan baan qabanayaa dhawaan marka hadii aanba heli karo meel direct aan la socon oo wardadkii keena ciyaalkii jaamacadaha dhiganaya ay yimaadaan kuwii ardayda iskuulka keena kuwa kalena sidoo kale marka waa wax fiican moobta tan kale anuu xoog waxaan saari lahaa waxaan aan kamidaysanahay tan Soomaaliya waxa ino dambeyso tan aan kamidaysanahay waxa weeye ku noolaanshaha wadankan aan ku noolnahay siyaasada wadankan ka jirta waddanka Norway inaan la jan qaadno sida hore loo sheegay caruuraha yeega iyo maartay iska warhayntayada qofkii dhinta qofkii xanuunsada hadii mudaharaad la sameeyo Soomaali wixii ka dhacsameen been ugu yeeshaan inta badan oo hadii qolyahan wax qarxiya ay wax qarxiyaan oo dhibaato ay maartay ka dhacdo meel kale Norwegian anagayna soo wadeegaan waxii leeyihiin reaction may sameeyaan mise kuwaas bay macnaha la ID yihiin oo raacsiin waa dhibaatada hadda taagan tahay arintaas marka laakiin hadii la helo qol walba hadii gudi ay sameysato gudiyadii ay taleefanno ku wada xiriiraan maareeyta gudi gaar marka loo sameeyo oo technical committee ah oo la yiraahdo war arintaan sidan ka yelnaa kaliya mudaharaad ma sameeynaa afstan aan ka qaadano waxa meesha ka socda inagoo aan caayin inagoo aan waxba ka sheegin kaliya maareeyay marka midnimadu waa muhiim waan idin kaga hambalyeynayaa hawshan wanaagsan aad qabteen salaamu calaykum raxmatullah بسم الله الرحمن الرحيم أول كي آخر ك وحن سلام يا قلبت هالكان دتك إسكوجي مد مرتدى شرفت له رجع سوماليات كسر عضح وبنا أورا سوماليات ما أنت مدوبي أما هري أمي ذسنا ما أنت وان كفر حسن هاي
أنا أهوية سومالية أما متلها يهوية ينك سومالية أما قبلها سومالية وحان إنيسو همبلي همبلي إنيسو قدبنا يا شركة وين ودسكوكو إماتين ومدين تا دراد إكونفوريت لو جاهي مدام أوردي سومالية ودون كمي دي سنيهين أدسكوكو تمادين غلبتا وحان إنيلايا همبلي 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 urur walba markuu saas u sameesto hadii ururadii wada socda ay yimaadaan on hiddeedila iyo niyad lahaano meeshaan isku nimaadno on wanaagsanaana wadankeenana kaamirada inaga wada arkaan dad wada xiriira wax wada qabsada wax ka wada fikiraay hadaan nahay dalkana waxba u qaban karnaa siduu sheegay weewilkaas maanta wadanka wax hadduu wax ka dhaco maanta laba urur hadii leela ama saddex urur israaco oo liiraahdo soo dhaqaaqo banaan baxa u baxno norwood way naqabil leed wayna ayin le dad damir lo dhig leeyno aqoon lahayn laakin maadaama Soomaalinahay hadii qoladan gooni loo cun ururkan kan ururkan banaanka markaan wada marayna Soomaali baan wadanahay muslim baan wadanahay abdi iyo faadma aan wadanahay laakin markaan guriyaha ku jirno waxaan isu sheegnaa magacaan loo baahneen Soomaaliyana midantaas u baahantahay wadan kasta Puntland joog Waqooyi joog Galbeed joog Koonfur joog Soomaali midan bay u baahantahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ra'iisul baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan farayaa cadaalad cadaalad sinan Soomaali inay wax ugu qaybiyaan dhaqaalaha la helay ee Soomaaliya la siiyay ee madaxa Soomaali u ra Soomaali lagu qaaday waa inaan gobol gobolka kala loogu darin gobol gobolka kala loogu darin gobol walba xaq uu leeyahay waa in la siiya ummada way soo dhibaatoodeen dhibaato badan baa ku dhacday biya qaaday jabba ku dhacay gabadhii baa laga qabsaday aroortii baa dhamaaday meel ay ka hoydaan bay laayeen Soomaaliya dhaxdeeda caasimadda waxay ku yihiin qaxooti oo maal buguri laga saaraya waa inay Soomaal ragiinaano xishaada haweenka maaha waxan haweenka durbaan bay tumaan marka ilmihi baa ku baabay ilmihi baa ku aagoontoobay waxa dhibaatada Soomaanay sameeynaa waa in ragay waxaan leenahay Soomaali ama Puntland ha joogo ama meel kasta ha joogo haweenka waa inaad u roonaataan waa walaashiin waa hooyo waxaan leenahay midnimo meel walba waa inay ka dhacdaa calankeena waa inaan xajisanaa Soomaaliya sagaal calan ha ila soo bixina aniga calankaas ayo calan ah inta kalena kanad ka dhisan Soomaalina waa calankana ma raba suuragal ma Soomaaliya midnimo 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 iga raali ahaa hay noo soo gabagabeynaya Sultan Bashir markaa isagana ku wareejinaya bismillaahir rahmaanir rahiim اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه وسلم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر والأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائلا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلهي قرآن كي سوحو كيري يا أيها الناس الددو إنا أنكو خلقناكم وحاندين كامورني من ذكرين لبانين كامورني إيا والأنثى ددك وجعلناكم واندين يالني شعوبا شعبيال إيا وقبائلا قبائلو لتعارفوا سياد السوق قرطان لتقاتلوا ماها لتحاسدوا ماها ولتعارفوا إلهي با قران كيس كويد شعوب ويا صوماليدو ماها قبائل مركا الله إيغو وار شعوب صومالي تشبوتي صومالي لان صومالي كليل كشناد صومالي كينيا صومالي كونفدراسيون دي صوماليا تزاما علن كان تشدا ميم تيليو وار شعوب واسيد نورديك اسكانديفيان وكله شعوب بيننا ماهين قبائل حديث قبيل كلفتيس لو باهدو لتقاتلوا ماها ee waa li taarafu in la isku garto weeyo qabiilku in la isku xumeeyo ma hadii aan kaba soo gudubno anaga hadaan nahay dir ama dir konfureed nahay yaa naga dheer yaa nala dhalan yaa naan dhalin yaa naan ku dhaqanahay waxa weeyaan gogoshan maanta waxaan u dhignay uga soo shaqeynay ugu soo rafaadnay muruq iyo maal ugu bixinay ما aha in dir konfureed wax tarto waa in Soomaali wax tarto waana idin ka sugeynay in aad sidan aan noo waafaqdeen noo waafaqaysan sababtoo ah waalid baan idin waalid baan idin hay in ilmihiisa waalidkuna si uga xanuunsanaynin ayuu uga xanuunsanaya habeen hore khutbadii aan dhageystay
ايه توزيت خطبتي مدحوينها ومريكن كاخري وانكو فرح وان سودوينيا اد بانو سودوينيا سياسات يان لقلمة سياسات دول لقلية سياسات يدقن كويس بربر سعودان سلاو سنيرا وشاقي دولة دينا يادستي سلادين تادستي او دا ياشادستي مدح دقم ديا دادست مركي ربتنا مدح دقم اتكم بالون نقوني مركي وحانكو سوكوبة يا الحمد لله وان دعينينا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأغرمنا بنور الفهم وأفتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين الله يا مغلب قلوبنا فبت قلبنا على دين الإسلام اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين وحال وحي وحدب يقال هنقض مسلم هنقض وعن بارينينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شر اي اسوية مادين شالية در كونفريت اي دقين دلك النوروي اي وحوكا قبصو من مقالة اصلا حرون دلك النوروي شركة كما يكوبنين وكلية شالية ديرات لكن وحي سوء اسوية او اسوية مي دمان سومالية دقين نوروي اردن اي كالتيمي دمان دلك سومالية دقان اردن وركا الكم وحي لتاقن عبد الفتاح محمد احمد oo qaban qaabiyashi iyo ragi maskaxdii ka dambeysay soo qaban qaabi aad fudhtah markaa bal markaa ugu horeysa shirkan iyo waxyaabaha sababay iiga waran shirkan muhiimadiisa waxay ahayd maarta in midnimo la helo si maxaan ilaahdaa dibaatooyinka faraha badan oo kala duwan inagu haysta dalka Norway iyo dalka gudihiisaba in loo midoobo markaana deesi waxaan iraahdaa in midnimo ayadoo laga amba qaadayo marka loo wajaho hadba marxaladaha adag ee dadkeena Soomaaliyeed soo wajaho ama hanoqdan kuwa dalka Norway ama hanoqdan wadanka gudihiisa ma ummada kale iyo inta kale ee dunida kale ka daawanaysa ama ka dhageysanaysa ama noqoto noqoto belweynta direed ama han noqoto Soomaalida kale afki iyo diinti iyo dalkiiba lagu mideysan yahay waxaad iyagu jeedinaysa waxaan u jeedinayaa sida shirkan hadafkiisa ama maxaan iraadaa waxa ay halbowlaha u ah een hadafka kaliya shirkan waa aha oo ah midnimo ee oruntiina markii di Soomaaliya midnimo yar la helay waa di xilliyadii dadkii rajada ay u soo noqotay oo de la arkay inuu soo socdo nidaam di dalkii dadkiiba lagu badbaadin karo marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel walba joogan inagu de hadda maanta waxaan ka hadlaynaa midnimo dir konfur taana di macnaheedu wuxuu yahay in maarta qofka marka hore uu kasoo bilaabo wax walba la sameeyo maxay raadaa waxa laga soo bilaabaa la yiraahdaa de guriga qofka marka uu ku nool yahay reerkiisa iyo caruurtiisa inuu disoo isoo abaabulo marka xigtana de inuu dadka dariskiisa marka xigtana de in maarta dadka maxay raadaa deegaanka uu ku nool yahay iyo taamid la mid ah marka maanta hadafka kaliya ama waxa kaliya aan ka hadlayno waxa ay ahayd in maarta midnimada la helo oo aanu deereer Norway ama dirta konfureed ee Norway dikan aan di ku mideyno waxa taasi dheer in maarta dirta konfureed ee degan Scandinavianka Sweden iyo Denmark iyo Finland iyaga laftooda ay sameyn doonaan insha Allah abaabul lamid ah midan maanta halkan lagu dhigay oo de iyaguna de aad insha Allah ka daawan doontaan TV-da ay ku maxay raad uga hadlayaan midnimada sida ay muhiimka u tahay in maarta loo midoobo doorka muhiimka ah aanu ku leenahay bulshada Soomaaliyeed de taa oo ah de in maarta nabadeyntii aanu ka shaqeyno horumarkii aanu kala shaqeyno dib u dhiskii iyo dib u dejintii dalkii inaanu ka shaqeyno haddii aanu de doorkeena ka soo bixi weyno annaguna waan maarta maxaan iraahdaa annaguna de waa meel maarta ma gaarino dadkii Soomaaliyeedna de way inoo dhutinayaan marka sida aawadeed ayay muhiim u tahay inaan u midowno inaan de maarta doorka muhiimka ah oo de ummada Soomaaliyeed aanu la qabno
in aanu kasoo dhalaalno in aanu doorka siyaasadeed doorka ganacsi doorka dibudis doorka horumarka innagoo kasoo maarata kasoo bilaabayno deganada anagu aanu deganahay dadku deedar isku aanu nahayna maarata saa oo kaleeto iyaguna de aanu iska kaashanayno de sidii dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa marka ereyga furaha u ah muhiimadda maanta halkan lagu hadlayo waxa weeyahay midnimo dir konfur de loo midoobay inaan doorkeenu kasoo dhalaano dalka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dawladda Kenya annaga nimanka liraahda shabaab dhibaatada inoo geysan waa 16 sano ayaan marayna waxay naga dileen culuumay naga dileen waxay naga dileen indhargarati naga dileen professor naga dileen saraakiil bay naga dileen ilaa haddeertan hantideena baabaasantahay wax walba aan ku baabaasanahay dagaalna aan kula jirna gurmadka caalamka dhanna ay kula jiraan waxa ayaga loo qarxiyay oo loo aado waa Soomaaliyeen la necbiyay awgeed meeshii Soomaali u qaxdana shabaab uu qaxa uu ku sii qaxa marka waxaan ka codsanayaa dawladda Kenya inay shacabka Kenya oo degan in la nabadgeliyo salaam aleekum بسم الله الرحمن الرحيم علي محمد موسى halkan galabta waxaan joognaa shirki baan joognaa midnimada golaha dir konfureed ee dalka Norway oo ah shir ballaaran oo ay ku soo casuumeen Soomaalida gabi ahaanteed wixii hal doorki ka joogay magaalada Oslo halkaas oo ka dhacay shir ballaaran oo qaabka loo soo agaasimay iyo qaabku u dhacayba ay ahaayeen qaab aad u xor sareeya qodobada iyo hadalka iyo go'aamada lagu qaateena ay ahaayeen kuwa wax tar u yeelan doona ummada dhamaan ummada Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Hadaba Cali oo hortayda taagan Cali Maxamed Muuse waxa weeye waa gudoomiyaha gudida dirta konfureed ee dalka Norway. Marka Cali ugu horeyn aniga oo ka socda baahda shabakada Ramas News waxaan ku weydiinayaa bal marka ugu horeysa waxa kalifay abaabulka shirkan iyo in dir konfureed ee Norway iska abaabulaan. بسم الله الرحمن الرحيم ان رماس نيوز تي في اد بانو سو دوينيا ان waanu ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ballaaran oo aanu ku qabaneynay munaasabad aanu kugu dhawaaqeynay golaha midnimada dir konfureed golahan sababti kaliftay waxa ugu horeysa uguna muhiimsan waxay tahay in midnimo la helo shay muhiim ah ayay noogu muuqata midnimadu meel kasta ayay muhiim u tahay dalkii bay muhiim u tahay Norway bay muhiim u tahay Soomaali qol kasta iyo qabiil kasta ayay muhiim u tahay waxaana qaba amaba jirtaba sida adiguba aad ula socotid inta faraaruq badan uu ka jiray dalka Norway oo Soomaalida halkan oo kulli isku dan ah iyada laftigeedu ay waxeedu u xumaanayeen amaba ay u hagaagi waayeen midnimo la'aan iyada oo faraaruqii gudaha ka jirana uu saameeyay oo qolo waliba oo meel degan ay meesheedii isku koobto marka waxaan noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in midnimo si midnimo loo helo markaasi inaanu anagu dir konfureed ahaan inaanu isu abaabulno inaanu bal horta anagu midowno marka aanu midownana aanu qaab midaysan walaalaheena kale ee Soomaaliyeed ee Norway nala degan aanu ugu baaqno sidii shirkiina ka muuqatay walaalihii kale ee nagala soo qayb galay waxay ballan qaadeen in ay iyaguna midnimo sameyn doonaan markaas xafiisyo dhexe oo waxa la heli doonaa sida aanu ku wadno hadduu Ilaahay idmo ay ku midaysan yihiin beelihii Soomaaliyeed markaas iyagoon isku wax yeelaynaynin ayay si guud wax u wada qabsan karaan oo wax la isku og yahay oo midnimo guud ay ku iman karto ayay noogu muuqataa inay halkaas ka iman karto sababtaas ayaana nagu kaliftay inaanu anagu si gaar ah dir ahaan dir konfureed ahaan u midowno markaasna aanu walaalaheen wax kula qabsanno shirkan shir guuleystay buu noqday waxaynu Ilaahay ka baryaynaana in ummadda inteeda kalena ay sidaas oo kale abaabulka soo kale ay u gasho odayaashii meesha ka hadlayna taladii idinka idinku soo wareejiyeen iyo dadkii inaad jihaysaan kulli beelo ka mid ah beelaha shirka soo qayb galayna in iyaguna abaabulka soo kale geli doonaan lagu midoobi doono ayay muujinaysaa arrin tan ka duwan baan iyadana wax ka aan doonayaa inaad dawaadhaada aan iyo fikirkaaga inaan ka weydiiyo muddo imika laga joogo maalmo kooban dalka Kenya waxa ka dhacay dhibaato xoog leh baa ka dhacday dhibaatadaas dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee dunida dacalada jooga saameyn bay ku yeelatay
qofka Soomaaliga il gaara iyo fiira gaara ayay u yeelatay way taabatay arintaasuna arin ummada Soomaaliyeed hore u soo dishootay bay ahayd imikana ummadihii kale jaarka ahaa iyo caalamkii kale ku soo fidaysa taasuna ay saameyn ku yeelanayso qofkii Soomaaliga ahaa ee waxba geysanay qaxootiga ahaa qofkii Soomaaliga ahaa ee magaalada way diistay dhulka kale saameyn ku yeelanayso argoos ku keenaysa marka muxuu yahay fikirkaaga ama aragtidaada arinta halka ka dhacday iyo baaqad ka diraysa mahadsan walaal fadal runtii arin dhibaatadeeda leh ayaa waxay ka dhacday dalka Kenya waa arin ay geysteen qolyaha loo yaqaan argagixisada ay shabab ana arintaasi iyo arimo kale oo caalamka ka dhacaba waa hubaal dadka Soomaaliyeed way saameynayaan ana waxa ay ku saameynayaan waxa weeyaan dib aad u weyn oo tiro intaas leeg iyo burbur dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo dalkii soo gaaray aro xataa shacabiyan bay keenay kartaa xataa dawladduba hadii ay iska deeyso laakiin arin oo dhibaatadeeda la weeyay arintaas waxaan jecelahay in on behalf of gudiga ama golaha midnimada dir konfureed anigu uga faa'iideysanayo fursadan waxaan jecelahay inaan marka ugu horeysa inaannu ka tacsiyeyno dibki halkaas ka dhacay marka xiga dadka Soomaaliyeed ee deegan amaaba ku dhaqan dalka Kenya way dhici kartaa inay saameyn ku yeelato laakiin dawladda waxaan ugu baaqaynaa una sheegaynaa kana codsanaynaa in aanay arrimahaas isku qaldin iyo shakhsiyadda Soomaaliyeed ee deegaankaas ku dhaqan sababtu waxa weeye dadka falkaas geystay kuwa ka daran oo ka dhumuc weyn oo ka dhibaato badan ayay Soomaaliya ka geysteen maalin walbana ka geystaan dagaal loo wada dhan yahay baanuna gudaha Soomaaliya kaga hayna amaba kaga wadnaa waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inaanu ka guuleysano dhibaatadii dhibaato ka mid ah ayaa idinkaana idinku dhacday sidaas darteed uma baahnin ama looma baahna in la isku lifaaqo dadkii weligoodba dhibaatadooda dalka Soomaaliya gudihiisa ka geysan jiray haddii ay Kenya ka geysteen in dadka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan in dhibaato loo geysto kolleyba ayaamaha ugu horeysa amaba inta oo dadaalkaas lagu jiro way dhici kartaa dadka Soomaaliyeed oo shacaba inay dhibku soo gaaraan iyagana waxaan ugu sheegaa inay dadaalaan oo isku xirnaadaan oo ay dareenkooda iyo maaragtay socodkooda iyo dhaqdhaqaaqoodaba kooban inta arintu ay ka yara qaboobayso waxaan kaloo aad ugu ammaanayaa xukuumadda Soomaaliya oo iyaduna warbaaq oo noocaas oo kale ka jeedisay inayna mar kale ku celiso sababtoo ah waxaa la maqlayaa amaba soo baxaysa in dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan arrimahaas dartood loo xirxiro amaba dhibaato loogu geysto marka waxaan ka codsanayaa dawladda Kenya inay dadweynaha saas u tixgeliso oo dadka aan dhibka geysan aan wax dhib ah oo zaa'ida loo geysan.